madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku guda jira kulamo gaar-gaar ah ee uu la qaadanayo madaxda midowga afrika iyo wakiilada ururka caalamka ee ka qaybgalaya shirka madaxda dalalka midowga afrika ayaa la kulmay wafdi ka socda midowga afrika midowga yurub. Madaxweynaha ugu warbixiyey madaxda xaaladda guud ee dalka ayaa u mahadceliyey midowga yurub taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, horumarinta iyo gargaarka bini'aadnimada. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu kala hadlay midowga yurub dadaalladooda ku aadan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, taas oo madaxii ka socday midowga yurub ee uu la kulmay madaxweynaha ay ku ballameen. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu kala hadlay midowga yurub in ay kordhiyaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, taas oo uu la kulmay madaxweynaha madaxdii ka socotay midowga yurub ay boogaadiyeen dib u qaabeynta dhismaha amniga qaranka Soomaaliya ee ay waddo dowladda Soomaaliya. Madaxda wafdiga midowga yurub ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta madaxweynaha uu ku maray deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyagoo sheegay in xiriirka wanaagsan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu horseeday guulo wada shaqeyneed oo muhiim u ah horusocodka Soomaaliya. Wafdiga midowga yurub ee madaxweyne Farmaajo uu kulanka la qaatay waxaa hogaaminayay madaxa iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah mudane Stefan, iyo madaxa ammaanka iyo madaxa maamulka waaxda adeegyada dibadda ee midowga yurub. African Union would like to make to mark 2018 as the African Anti-Corruption Year. We agree as a stable path to African transformation relies on winning the battle against the intolerant and corrosive corrupt practices and their perpetrators. The African continent is the richest, yet our people are the poorest. The majority of our countries and citizens still rely on foreign aid. This is not sustainable and will keep us dependent on the key challenge. TV-ga caalamiga ee magaalada Muqdisho.